wanaagsan daawada leedahayntiinba waxaad ku soo dhawaataan warkeega habeenkan caawa qodobada warka ugu muhiimsan waxa ka mid ah sirada dalinta iyo dhaqanka ayaa waxa ay si wada socdaalka gobolkaasi Cali Sabiix wasaaradda dalinta iyo dhaqanku ay hormuud ka tahay warka caalamkana kumanaan reer qasa ah ayaa waxa ay weli ka barakacayaan deegaankaasi Khan Yunis ee jidda qasa intaasi waxay ahayd qodobadii warka waaweynaa iminkana isagii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim iyada oo ay hormuud ka tahay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waxaa socdaalka wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku ay ku gaalaha bixinayaan dhalinta kala duwan ee gobolada dalka iyo caasimada wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Dr. Hibo Muumin Asuwe oo hormoodka ayaa waxa dhalintaasi ay gaareen magaalada Dhacsbiyo ee gobolka Cali Sabiix magaalada Dhacsbiyo oo ah magaalo taariikhi ah oo iyadu qurumo soo jirtay taasi oo ah mid ku suntan taariikhda facaweyn ee ku leedahay dalka waa halkaasi ku soo dhaweeyay bulsho tira badan iyo masuuliyiinta gobolka Cali Sabiix oo ay ku horeyso prefect weynka gobolkaasi Cali Sabiix Saciid Waaberi Asuwe ilaa iyo 1500 oo dhalin lab iyo dhidig ah oo caasimada iyo gobolada dalka gudihiisa iska kala miday ayaana gaaray magaaladaasi Dhacsbiyo oo ay qayb ka tahay xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinta waxaana ay ahayd mid dhalintaasi lagu daawasho geeyay goobaha taariikhiga oo ay ka mid tahay Groodka amba Godka Dhacsbiyo oo ah mid qurumo iyo waayo fara badan soo jiray dhalinta ayaana iyagu u bogay socdaalkaasi ay ku gaareen magaalada Dhacsbiyo waa wasid mudan in waxyaha dhinaca ammaanka ee ciidamada qalabka sida booliska iyo gendarmerie gubaha iyagu ay sugayeen ammaanka iyo habsami socodka hawshaasi iyo inta socdaalkaasi lagu jiro waana sidoo kale ay halkaasi ku soo arkeen hadidka isagu taariikhiga ah ee dabadii hore ee hadidka Djibouti iyo Ethiopia isku xiri jirtay waxaana dhalintaasi ay u bogeen habshaasi shaqo iyo socdaalkaasi ballaadhan ee ay ku gaareen magaalada Dhacsbiyo ee gobolka Cali Sabiix oo qayb ka xuska maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka qaar kamid ah dhalintaasi ayaan dariiqkooga naga waramay waxaan hadaladooda kamid ahaa waxaan maanta halkan imanay shucuurteeda wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay runtii inaad dhinacanna keeno oo maaragtay jeneska mustaqbalka jeneska dhinacanna keento wallahi waa wax aad iyo aad lagu farxo runtii waxaan kala nahay sida iyo si ka badan baan Cali Sabiix wallahi si fiican bay noo soo dhaweeyeen si qurux badan wax kasta haday noqoto wallahi waxaan kala nahay maasatin maanta waxaan soo ziyaar soo imanay Dhacsbiyo oo ah meesha kaliya ee taariikh weyn nagu leh Djibouti waayo xadiidka xagga maraya ona waxaa la sameeyay Mibutso Khandiski waa safelanto marka waxaan aragnay buurta kale ayaan galnay masha Allah walaal maanta waxaa jirana jeneski journée internationale du jeneska ka farxadeeda walaal ma qiyaasi karo waayo meelo waxaan iibiday aan waligay arag oo haddana waddankeena ku taalo farxad weyn shucuur gaar ah ii leedahay markaas walaal dhalinyarteenana waa dhalinyar furfurcoon marka masha Allah shantii gobol waa laga wala yimiday xataa viil waa laga yimiday masha Allah walaal waan faraxsanahay alxamdulillah istida wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Dr. Hibo Muumin Asuwe ayaa waxa ay ka warbixisay socdaalkaasi ay ku gaadheen magaalada Dhacsbiyo waxaana ay xustay in magaalada Dhacsbiyo ay tahay magaalo taariikhi ah oo iyadu ku suntan taariikh facaweyn Djibouti kule waxaana qayb ay ka tahay socdaalkaasi xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinta iyadu halkan dhalin kala duwan oo caasimada iyo gobolada dalka gudihiisaba iska kala yimiday ay ka qayb qaadanayaan socdaalkaasi waxa ay si weyn ugu mahadnaqday waxyaha dhinaca amniga ee dalka ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Dikor darme General Zakaria Sheikh Ibrahim sida uga qayb qaateen hawshaasi iyo sugida amniga dhalintaasi faraha badan ee ku socdaalkaasi ku gaaray magaalada Dhacsbiyo isla warka la xiriira xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinta Afrika magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix ayaa waxaa lagu qabtay abinimada xali tole awiis aad u ballaaran oo qayb ka ahayd xuska maalinta caalamiga ee
dalinta dunida waana iyada oo muddo laba maalmood ah ay magaaladaasi Cali Sibiix ay joogeen wufdiga si dhalinta ee horka ay soo wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Dr. Hibo Muumin Casuwe ee qaybta ka ah xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinta hadaba waxaa ka soo qayb qaatay cawiskaasi ballaadhan masuuliyiin kala duwan oo gobolka Cali Sibiix xilibanada iyo masuuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka midnimada iyo nabadda iyo wadani jacaylka kooxaha hay'adaha iyo dhaqanka ayaa sidoo kale halkaas ka tumayay ka kale dalka waxaa kamid ah ururka dhaqdhaqaaqa ururka dhalinta aan kala guin ee Djibouti ayaa waxay soo qaban qabiyeen cadadkii ugu horeeyay ee kulan weynay looga hadlayo waaxda garsoorka dhinaca cimilada waana ay kala kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo horumarka waaraha iyadoo sidoo kale garab ka helay dalada Afrika ee dhinaca garsoorka cimilada iyo isku duwidda wakaaladaha qaramada midoobay waana ay hay'adda mid ay ka soo qayb qaateen dhalin fara badan oo ka kala socota caasimada iyo gobolada dalka gudihiisa waana uu yahay nuxurka kulan weynahan ee koobaad mid looga hadlayo dhowrista dhinaca cimilada iyo deegaanka iyo sidii duurka ay dhalintu ku leeyihiin iyada oo halays loo qaatay waaxda dhinaca garsoorka ee cimilada waana u joogay gudoomiyaha ururkaasi dhaqdhaqaaqa dhalinta aan kala go'ayn Axmed Mugolla iyo sidoo kale xogeyaha guud ee wasaaradda deegaanka waa halkaasi ka hadashay wakiil ka socda wakaaladaha dhinaca qaramada midoobay ee garab ka siinaya iyadoo bogaadisay dadaalka dhalinta ururka Djibouti ee Mouvement de la Jeunesse Indivisible hadaba waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta aan kala guin ee Djibouti Axmed Mugolla waxaana marka hore uga mahadnaqay guud ahaanba ka soo qayb qaatayaasha kulan weynahan ee qaybta ka ah garsoorka dhinaca cimilada iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarka waaraha iyo waaxda dalada Afrika ee garsoorka cimilada iyo isku duwidda wakaaladaha qaramada midoobay waxaana uu tabaxay gudoomiyaha ururka dhalinta Djibouti in ahmiyad ballaaran uu ku fadhiyo nuxurka kulan weynahan ee koobaad kaasi oo ah mid ahmiyad lagu siinayo duurka cimilada ee sidoo kale dhalintu ay ku leeyihiin geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarka waaraha Diini Cabdallah isagoo marka hore bogaadiyay dadaalka iyo talabada ay qaadeen ururka dhalinta Djibouti waxaana uu tibaahay intani qayb ay ka tahay waaxyaha dhinaca cimilada iyadoo wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara ee Djibouti iyadoo ay si weyn uga shaqeyso dhowrista iyo ka shaqeynta arrimaha kala duwan ee dhinaca cimilada intaasi kadib waxaa wareysi aan la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay dalada Afrika ee dhinaca garsoorka cimilada isagoo markii hore tibaaxay in kulan weynahan ee koobaad uu yahay mid ahmiyad ballaaran ku fadhiya kaasi oo ah mid ay si weyn ugu soo shaqeeyeen ururka dhalinta Djibouti geestoodana ay garab ka siiyeen waxaana ay tahay cimiladu dhibaatada iyo walwalka ugu weyn dunida ee waqti haadirkan jira iyada oo ay
مدن تهي إن جيس مده لوغسو وده جيستو سيدي لوغا قيب قادن لها دورستا لنعا عملاده إيو أرمهات لنعا ديگانكا وركيغا هبين كانيه آوا وحان دينكو هاينا قرمو كوحو ورمي سهر ومركا كلادوان إلنعا دالنتا روضا داير باينو هايسي قدوماعن bulsho walba haweenku waa udubdhaxaadka nolosha iyo horumarka jamhuuriyadda Djibouti tan iyo xilli hore waxay dadaal ballaaran u gashay sidii haweenku ay kaalintooda u qaadan lahaayeen horumarka iyo qaraar qaadashada arrimaha sirka ummada taasi oo ahayd mid hore ragu ay isku koobi jireen haddana arrimaha haweenka ayaa soo maray jaranjarooyin kala duwan sida garwaaqsiga xuquuqda haweenka madax banaanida haweenka dugsigeynta haweenka iyo waliba in haweenku ay matalaan siyaasadda ay ku yeeshaan golayaasha dalka looga arimiyo tan iyo markii uu hoggaanka dalka uu qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku kacay inuu dumarka ama haweenka maqaamkooda uu kor u qaado ugu horeyn waxa uu suura galiyay in haweenku ay saami buuxda ku yeeshaan dhammaan fursadaha dalka hadii ay noqoto waxbarashada horumarka iyo waliba siyaasadda waxana sidaasi ku hadhay faquuqii ay haweenku ay dhinaca siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu aasaasay durbadiiba wasaarad qaabilsan arrimaha haweenka iyo qoyska wasaaradaas oo aad u qaan qabatay arrimaha haweenka dhinaca siyaasadda saamiga haweenka ee ku jiraan baarlamaanka ayaa kor loo qaaday waxana soo baxday sharci ka yeelaya marka ay ugu yartahay in haweenku ay helaan kuraasta baarlamaanka 125 dhinaca kale marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha qaran ee ururka haweenka Djibouti Marwa Khadra Maxamuud Xayd ayaa gesteeda dadal ballaaran u gashay sidii ay kor ugu qaadi lahayd xuquuqda haweenka waxa haweenka gaar ahaan dhalinta loo tababaray xirfado ay ku shaqeysan karaan iyadoo meesha laga saaray yeedhidii ahayd in haweenku ay ka shaqeeyeen shaqooyinka qaar oo ayna tagi karin maanta oo dalkeenu u dabaaldegay xuska sanad guurada 74-aad haweenku waxay ku naaloonayaan madax banaani iyo isdhexgal bulsho oo buuxda iyo waliba maqaamkooda oo kor loo qaaday iyada oo sharciyo loo dejiyay qeexaya in cidna ay awood u lahayn inay hadidaan haweenka walti arbacada iyo todobaada bishani uuto waxaa lagu soo gabagabeeyay xarunta dhinaca toobarka ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Gardakoodka toobar u socday qaar ka mid ah cutubyada ciidamada ilaalada xeebaha kaasi oo nuxurkiisu ahaa maarinta amniga dhinaca maraakiibta waxaa hadaba gabagabada toobarkaasi gudoomiyay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Waayso Umar Boqore iyadoo sidoo kale uu u joogay musiikadu oo ah wakiil ku xigeenka wakaaladda iskaashiga ee caalamiga ah ee Japan ee JICA sidoo kale Vice Admiral Kagami oo ah madaxa waaxda ururka Japan ee amniga dhinaca badaha ayaa u joogay saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Gardakoodka toobarkan ayaa waxaa u ahaa mid kor loogu qaaday aqoonta kala duwan ciidamada ilaalada xeebaha ee Gardakoodka gaar ahaan waaxda dhinaca maaraynta amniga abada iyada oo gabagabada toobarkaasina lagu doosiyay shahaadooyin cutubyada askarta kala duwan ee ka qayb qaadatay toobarkaasi taasii oo hormuud ka ahaa taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Colonel Waayso Umar Boqore sidoo kale ay u joogeen masuuliyiinta waaxyaasi JICA iyo sidoo kale ururkaasi dhinaca dalka Japan ee arrimaha badaha ka shaqeeya waana mid qayb ka ah kor u qaadista arrimaha dhinaca farsamo iyo khibradeed ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Gardakoodka hadaba waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ku xigeenka hay'adasi JICA Monsieur Kado isaga oo markii hore buugaadiyay toobarkaasi loo soo gabagabeeyay cutubyada kamid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee dhinaca maaraynta amniga badaha
أمريكا مراكبتا وهنا وحصي إن عندما ده إلى لده هبه كرد كوتكو أي كرينا أقون كر أسر رئيسة تاسي أو أي تهي ميت كر قادسة أقون تود كردوان سيدو كلنا أي كلا شقيان هيدا جيكا هولها كردوان إيه سيدو كلنا فرسموه عندما ده إلى لده هبه كرد كوتكا وقد ضمن روحها مناسبة جب جبدة توبر كاسيكة الله يتليها إذا ماذا هي لعلها هبة كارد كوتكا كل الوعيس عمر بقره عمر كورتي بهاي إن فرحد يفافان أي أطهاي إن وجوه مناسبة دنيا لجوس جب جبية توبر كا ما رنت لنا أمنيا مراكبتا إذا ماذا هي لعلها هبة إسقوقا ما هنقي أيد شيكا يسدو كل دلدا وركاسي جابان أمنيا بدها كقرب جلكوجا يقرب جلكوجا وهنا وتبا هاي إن أقنت لنا فرسمه أي تايم لجوه tugayo dhibaatooyinka kulka uu dab qabsado markab iyo nidaamka kala duwan ee dhinaca asmata bixinta ah ee badda iyada oo nuxurka toobarkaasi uu aha maarinta dhinaca amniga ee maraakiibta oo ay ka shaqeyso ciidamada ilaalada xeebaha ee gardikoodku wararka dhinaca ciyaaraha dan soo gunta dhacno imika iyada oo magaalada Paris ee caasimada Faransiiska ay ka socdaan ciyaaraha Olympic-ada ee 2024 hadaba orodyahanka reer Djibouti ee Ibrahim Hassan oo isagu ka qayb qaadanayay orodka maratoonka dheer ee 24 km ayaa isagu waxa uu kaalin muhiim ah ka soo galay isaga oo keenay 2 saacadood 9 minuut iyo 30 ilbiriqsi kaalinta 14-aad ayuu soo galay isaga oo 20-ka ugu horeeya ku jira waxaana taasi ay ka markacaysaa dadaalka uu sameeyay orodyahankaasi reer Djibouti ee Ibrahim Hassan waxa kaanta koobad soo galay orodyahan u dhashay dalka Ethiopia oo Tamirata Tulla lagu magacaabo kaasi oo 2 saacadood 6 minuut iyo 26 ilbiriqsi keenay kaanta labaadna Abdi Bashir oo Belgium ka socday halka kaanta saddexaadna Bezo Kibrito oo dalka Kenya ka socday uu soo galay waxaana ay ahayd orodka dheer ee maratoonka ee 24 kilometer kaasi oo orodyahano fara badan ay ka soo qayb qaateen kalin muhiim ah oo ka soo galay isagoo 20-ka orodyahan ee ugu horeeya soo galay orodyahanka reer Djibouti Ibrahim Hassan waana orodkaasi uu yahay mid isagu soo xidha orodada dhinaca ciyaaraha olambikada ee ka socday magaalada Paris ee caasimada Faransiiska kaasi oo lagu balansan yahay maalinta bari in la soo gabagabeeyo wararka gobolada gaar ahaan wqooyiga dalka hadii aan gaano gobolka Tojora deegaanka Giruri ee gobolka Tojora waxaa laga soo gabagabeeyay tartanka dhinaca ciyaaraha xagaaga ee soo qaban qaabisay xoghaynta qaabilsan ciyaaraha ee dalku waana qayb ka ahayd ciyaarta dhinaca kubada cagta oo laba kooxood oo ka kala socda deegaankaasi Giruri ee gobolka Tojora ay finalka isugu yimaadeen waxaana u joogay munaasabadaasi Umar Hassan Abdullahi oo aga simaha heer gobol ee hoggaaminta qaabilsan ciyaaraha ee dalka iyo sidoo kale masuuliyiinta gobolkaasi Tojora iyo deegaanka Giruri ciyaartaasi ayaana ahayd mid dhinaca kubada cagta ah oo soo gabagabeynaysa tartankii ciyaaraha xagaaga ee hoggaaminta qaabilsan ciyaaraha ee dalku ay ka dhaqaajisay guud ahaan dalka oo dhan waana gabagabada tartankaasi la gudoonsiiyay koobab iyo abaalmarino kala duwan dhalintii iyo ku safka hore ka soo galay kooxdiyadu ku guuleysatay tartankii dhinaca kubada cagta lama hadii ha gaadhey waxa si wanaagsan uga da'ay roobab caawa caasimada Djibouti roobkan ayaa ka da'ay caasimada hay'ada oo maalintii shalay toolay roobkaasi kuwa lamida ay ka da'een qaar ka mid ah gobolada dalka gudihiisa sida gobolka Carta Tojora iyo Cali Sabiha oo sida ay sheegtay wakaaladda la socodka saadaasha hawada ee Djibouti magaalada cad ee Tojora ayaa ahayd 12 mm sidoo kale gobolka Cali Sabiha deegaanka Holol iyo dhacas biyo iyo randa oo ah gobolkaasi oo u buuxiya Sagalu waana randa ay ahayd 9 mm halka Sagalu ay ka ahayd 5 mm gobolka Dikhil ayaa sidoo kale roobkaasi lagu diirsaday ay ka deeyeen deegaanada Casaceela oo 30 mm iyagu ahaa iyo sidoo kale Yobaki ayaa 24 mm ahayd Bondara 46 mm Gorcabusna 40 mm waana roobkaasi ay yihiin kuwo ka da'ay gobolada dalka gudihiisa
warka dalka hadan intaasi uga imanno warka caalamka sidaan qodobada warka ku soo sheegnay jidda qaza gaar ahaan deegaanka khan yunis ee jidda si qaza oo ah degmada ugu weyn ee jidda si qaza ayaa dadku ay ka barakacayaan iyada oo xirri qaxooti ay halkaasii ku yaalaan waxaana ay walaac ka qabaan in weerar rugal celiisa israa'il malkare ay ku soo qaado taasi oo iyadu bartilmaameedsanayso goobaha shacabku ay ku badan yihiin oo la dhacaysa madaafi ده إيو صواريخ ده وعانا وشيغي ميت كميدة دادكا يكو براكا عياشا إنيك عبسي قابان ورادة أحمق نموه إيان لقا بيلين إذا مدى إسرائيل إيكو هيان وركا عالم كواها كلو كميدة دالكا بريزيلا ديارد آيا يدو كبر برطي دالكا سي بريزيلا وعانا ديارد دا سي آي سارنا لبي إيو الليحدن قف ماني تي جمعيه عينا قبل كسا أو بلوه دالكا سي بريزيل آي كبر برطي وعانا آي تهي ميدة دادكا سي آي سارنايان ديارد دا سي أو نو إيغو وها آتي إر لبي إيو تدباطن دعاها أمان كاها يدن بباريست يا أياس كجره قرمت كا يو سيدو كلي باريستا كيس كا يو سببتا نبتا كانت ان ديارة داسي اي دادو قطب كو قدن بياه ورقة دالكونا وحا ويهي مغالة دا باري عاصمة دا فرانسيسكا وحا مالنتا حدا لقب اللانسان يهي ان لغسو قبقبيو عياريهي أولمبي كدا وحانا سندكا وحانا أفرسن نو كدب عيارها أولمبي كدا لقو قابني دونا مغالة دا لسان شاليس دالكا مريكنكا وحا دبا لقو صو مرتقا دي بقولال فنانين يودد عان مناسبة دا قبقب دا لقو صو قبقبين يو ترتن عياريتكي أولمبي كدا لباكون أفريا لباتن أو فرانسيسكو ومرتقا ليه سندكا كنقب صومي مغالة دا باري عاصمة دا دالكا فرانسيسكا intaasiba daawada lagu dambeeyay warkeegi habeenkan caawa warkan war lama deynta ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kulanti.